warfare raha iyo dabalkii halkaas ay wax fadhiyaan farmasiya fountain farmasiya kala wacan kala faa'iido badan mid aad ku faantaad bulshada u farfiiqdaa allah iyana way ku faayaan farmasiya fountain khubaro aad u filweyn iyo dhakhaatiir u fakartaa u faa'iideeyay dadkeennii noocyadii faytamiinkiyo intii daawo u fiicnayd war maxaa tidhi fayadhowris idilkayd fountain ugu hagaag haddaad feejigoon tahay dhiiggood qiyaas furi firfircoonaanta naftaada fiicnaanta ubadkaaga faraxsanaanta ehelkaaga fountain farmasiya ayaa ku haye war fountain maxaa kuu diiday ah war haddaa la soo caafi maaday waan hubaa inaad ka heli doonto farmashiya fountain dawo kasta aad u baahan tahay waxaa kale oo farmashiya fountain uu kuu keenay haweenay soomaaliyeed oo ku takhasustay dhanka farmasigasa markaana ka haqabtiri doonto dhammaanba dawooyinka aad u baahan tahay aa kuu tilmaama sabada loo mariya halka uu ku yaallo soo gaar jibiga lagu magacaabo fatherstone jibi oo ku yaala xaafadda sodorkasta hojeedkiisa ayuu ku yaal